السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنتين آدي آد بدون ما سنتين وحن يجوعنا مظل قيملة أو قروح بدن رنتي مظلشان وحي دارن تهاي وين لا يجوع مرتين وجوا قار كم إذا حمناها مرشحين تقولها ديجان كدق مظلش يخو ترتميا وحنو برنامج كني دارين يهاي إن أي صوبن ديجان وحقبت كودا يقلب وحي إسليهن دق مظلش يخ وكسو كرني كرتان وحي دين فرن إن سؤال ويدسان أنا برنامج كني سك كاشدي أو هرجرين تيسا iyo dhaqaajintiisa iyo in uu maanta si qurux badan leen ugu qabsoomo waxa iska kaashaday telefishinka caalamiga ee MMTV iyo sidoo kale ururka SETSO oo ka dhisan isla degmada Sheekh waana urur ka shaqeeya horumarinta waxbarashada ee degmada Sheekh inta aynan xafladeena gudagelin si uu mid ka mid ah xubnaha ururka SETSO uu noogu furo munaasabadani waxaan u yeeri doonaa xubin ku hadli doonta afka ururkaasi oo leeyahay ku soo dhow waxaan u mahadnaqaynaa baahda saxaafada iyo TV-ga MMTV oo ugu horeeyay agaasimaha MMTV ee agaasima eleg ee sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa baahda dhalinyarada saxaafadda ee maanta la joogtay gobolka Saaxil oo hoggaaminaya Cabdirashiid aan Cadare inta ka bacdi ee ururka SETSO waa urur ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo horumarinta degmada waxaana uu in badan ka soo shaqeeyay horumarinta degmada isaga ururka ku dheeraan maayo faahfaahintiisa waxaan u gelayaa ujeeddada aanu galabta halkan isugu nimid dhalinyarada degmada Sheekh iyo ururka SETSO waxa u muuqatay baahi ah inay degmadu baahi weyn u qabto horumarinta dhinac kasta oo ay noqotaba waxayna ay door bideen inay dadka iyo bulshadaba soo horfadhiisiyaan cidda ay u arkaan inay degmada ka saari karto mugdiga iyo horumarin la'aanta ay ku jirto waxaanay annagoo taa ka duuleyna oo ururku soo qaban qaabiyay xalfadan iyo munaasabadan qiimaha leh taasoo inoo caddeynaysa waa inuu ku soo saari karno qofka saxda ah aanu doonayno inaanu dooranayno degmada soo saarno markan intaa kaga nimaadno waxay nala joogaa tiraba dhowr xildhibaan oo musharaxiin oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Sheekh runtii markaan intaas kaga imaado waxaan halkan ugu yeeri doonaa musharax musharax iyo qof qof baan halkan soo istaajin doonaa waxa aan doonayaa barta markaan soo istaajiyo tiraba waxay haystaan 5 minit oo daqiiqo oo kaliya xilliban waqtiga inagu yeer darteed waxaan idinka doonayaa inaan soo bandhigtaan musharaxiintu waxa ay idin soo bandhigayaan qof walba taariikh nololeedkiisa heerkiisa waxbarasho iyo heerkiisa aqooneed halka uu ku dhashay iyo waxa uu jecel yahay inuu degmada Sheekh ka bedelo ee uu jecel yahay inuu ku soo biiriyo runtii waxaa xusid mudan degmada Sheekh in ay ka arrimiyaan oo ay joogaan golo deegaan oo in muddo soo hayay oo muddo ilaa 8 sano ku dhow amaba gaadhaysa ay hayeen maamulka runtii qabyo lama waayayo laakiinse waxaa laga yaabaa in ay heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan ay soo gaarsiiyeen bulshaduna aynay wax badan tabayso oo ay jecel yihiin in ay xildhibaanadooda wareystaan oo ay hadhow toolo kula xisaabtamaan balse intaynan barnaamijkeena u gudagelin xildhibaanada waxaynu leenahay waxa idinka horreeyay xildhibaano hoggaaminayay muddo 8 sano ah runtii golaha deegaanka ee degmada Sheekh muxuu yahay barnaamijkeena siyaasadeed ee aad rabtaan in ay idinku doortaan dadweynaha reer Sheekh ee aad u soo bandhigaysaan ama baad iskaga iibgeynaysaan runtii taasi waxay ka mid tahay qodobadaydii horyaalay dadka ka qancin doontaan runtii qodobka labaad isaguna aad ka jawaabi doontaan wuxuu yahay maxaa kaga duwan tihiin golihii hore ee muddada intaa la kasoo arriminayay ee maamulayay degmada Sheekh maxaa kaga duwan tihiin maxaase u haysaan degmada Sheekh maadaama maanta ay hor fadhiyaan dadweynihii hablo iyo wiilalba ee aad codka ka doonaysaan qodobka saddexaad baa isaguna wuxuu yahay maxaad ka qaban doontaan baahiyaha aasaasiga ee degmadu leedahay hadday noqoto caafimaadka hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto biyahaba iyo hadday noqoto dhinaca horumarka ee degmada ka hana qaaday sida wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee kale ee degmadu leedahay su'aasha shanaad ee aad ka jawaabi doontaan runtii waxay tahay iduna maxaad hadda bulshada u sheegaysaan ee aad u ballan qaadaysaan in aad u qabanaysaan oo maanta iyagoo idin hor fadhiya leedihiin waxay waxaan idin qabanaynaa si hadhow toole ay idin kala xisaabtamaan ugu horeyn waxaan u yeedhayaa xildhibaan maxamed faarax axmed waqtiga aad u yar awgii haddaan gudagalo barnaamijkeena ama su'aalaha halkay naga weydiiyay inankii wariyaha iga horeeyay su'aasha koobaad aan ku horeynaya jawaabteeda waxa weeye maxaa bulshadiina u soo bandhigaysaan oo ballan qaadaysaan
انتا انان جلين قرشا هايغا سياسة دا قران انان بلشا دا وسو كتبين من تسكن الاسيي بروحان شعلا انان وقفا يدينو افر قضب ورنتي نقاد دحكو حيا اسلام مركانا نشعلا يتمارو انان وحكا بدلو كل اوران مينا وحو سوبان سو كرينينا سو محمد سعود با شاقي لكن ريفون بين سمينا ناوحي هوري ايشري ayaynu ama wax ka bedelayna improve ku sameeyneyna ama aynu wax ku soo kordhineyna aan waxa jirta saddex qodob aan soo qaadanayaa qodobka koobaad waxa weeye waxaan doonaynaa hadii ilaahay xilka nagu guuleeyo oo aan soo baxno aniga saaxiibaday inaanu halka ay laxad u dhimatay oo marka la soo hadal qaado dawladaha hoose waxa aad dadka maskaxdooda ugu wareegtaa waxaanu qabanaynaa marka la yiraahdo miisaaniyada siyaaba loo maamulayo طبعا وقضب حساسية وحن سمين دونا إن شاء الله هدي لها نقارسيو أن وين نقول سمين أن حلقا قبنا إن أن ميسانية ديدا قرشين تيدا أي بلشادو كاقيب قادة توسي دافرا وأن سمين كوميونيتي باسيبيشن أن عشور تلقاضة يا طبعا أما هنقو تدي لكولاكشن أما رديات كالي يوحي أبا هلقا قادة قريها إيه هنتي دا كلمة قرتة دابا iyo tiradeeda ashuurta la qaadayo wax kasto lagu qabanayo ama lagu qarash kareynayo dabcan waxaan bulshada u balan qaadayna inay ka qayb qaadato doonto si daahfuran waxaan sidoo kale sameyn doonaa hadii ilaahay xilka nagu guuleeyo aniga saaxiibaday inama bulshadu ay ka war hayso dakhliyaadka dhameystiran ee dawladda hoose waxaan sameyn doonaa maamul daadajin ama waxaan u naqaano decentralization-ka waxaan aragnay inta badan dawladaha hoose qofka waqtiga kaga dhaca sidoo u sugeeyo gudoomiyihii qaybta ama waaxda dhulka gudoomiyaha golaha deegaanka maanta ku xigeenkii baa maqan waqti badan baa ku luma waxaan sameynaynaa insha Allah maamul daadajin aanu doonayno ama aanu ku dhiirigelinayno waaxyaha anagoo siinayna awood ahaan ama awood maamul ee sharciyu siiyay baan u daadajinayna hadii Ilaahay nafta daayo أنا أقول لك أنا أقول محمد أحمد محمد أحمد محمد محمد أو محمد محمد وحن كل شيء محمد الشيخ كنا برباري كنا هنا قاضي وحنا كبرتي إسلا الشيخ دكس جاي جوا سوا حن كبحي أضي حاج محمد سراد دكس جاي جدا حوا حن كبحي محمد شراقاب دكس جاي سراو حن كبحي محمد شراقاب شام عضي دي إسلا وحن كبرتي الشيخ هم بان وحن كبرتي عد الشيخ يجمع واد إنسانين أنا يشرين بان ملاين يا bachelor degree gu go reeyay oo ahaa Dreyland Economic and Agro Ecosystem Management waxaan ka qaatay jaamacadda Sheikh ee Igad Sheikh Technical Veterinary School degreegaygi labaadna waxaan ka qaatay Addis Ababa Medical University College oo aan ka qaatay Public Health degree master tiina imi waxaan ka wadaa Jima University hadii Ilaahay raado khibradayda shaqo meelahan ka soo shaqeeyay baan iyadana ku daraya waxaan ka soo shaqeeyay isbitaalka degmada Sheikh muddo 5 sano ah shaqadaydu ugu horeysay waxaan ka bilaabay 2012kii ilaa 2017kii waxa iigu xigay hay'adda Consign Worldwide la yiraahdo gabiilay kala shaqeeyay waxa iigu xigtay hay'adda Agricultural Development Organization la yiraahdo oo aad weyn kala shaqeeyay waxa iigu xigtay hay'adda International Livestock Research Institute la yiraahdo oo burca kala shaqeeyay waxa iigu xigtay hay'adda World Fish International oo hadda la shaqeeyo inta markan ka yimaado qorshaha mustaqbalka aan ugu talagalay inaan wax kaga qabto degmada Sheikh insha Allah haddii igu taageertaan iguna garab gashaan si aan degmada Sheikh u horumarinno inaan isku duuban waxa kamida horumarinta arrimaha bulshada horumarinta arrimaha bulshada waan soo koobayaa waxa ugu muhiimsan inaynu wada helno deegaan nadiif ah oo dhiraysan inaynu si guud uga wada qayb qaadano horumarinta waxbarashada inaynu si midaysan uga wada qayb qaadano horumarinta caafimaadka inaynu si guud uga wada qayb qaadano helidda tamarta laydhka oo cid wal oo ku nool Sheikh Danyar iyo mid wax haystaaba uu awoodi karo oo qiimaheedu aad u jaban tahay inaan si midaysan uga wada qayb qaadano hagaajinta nidaamka dawladnimo iyo isla xisaabtanka in dawladda hoose la xisaabtamo dawladda hoosana ay dadka la xisaabtanto iyaduna si inay cashuurti bixiyeen oo kale waxa kale oo ay qorsheysan in dhalinyarada degmada wax u baratay ay helaan shaqo abuur gobolka saaxilna wax badan baa kaga maqan ay la qaybsadaan maadaama Sheikh kamid tahay gobolka saaxil inanka ku nool gobolka saaxil fursada uu helayo inay degmada Sheikh inanka ku noolna uu helo ee ay berberi maroorsatay dawladda hoose degmada berbera ay naga maroorsatay dawladdeenii hoose Sheikhna way ka soo dhicin weyday taa waxa ballaniga inaan idin ka soo dhiciyo hadii Ilaahay raado
أنا جو حنقول ده شيء برعه وحن ده شيء ناتينا دي سكس وحبرشة ده يدي هوسة ده حا يستراب وحنقول ساقات يدي كمان ده شيخ جامعات ده وحنقول تيجي السودان وحن ساقات هلا بد دبلومه يدقري دبلومه كبروجك مانجمنت إدارة المشاريع يعلاقات العامة وحنقول ساقات الدبلومه يا طاقات مهدرة أما باور إنجنيرن وأنا كنت أقول لك بدش شانسنا إن واحد أركتان شيخ واحد دقمة قادة تاي 1973 واحد سوي ديسا إلى مدة داس إلى مانتا شيخ محاوق بصومي شيخ محاد بودعي شيخ وها إيتا إسكاله تدوينا همرك كوبات وايو أمي دورين أما مش ميكينين رد الشيخ وش هين لهيد دبادة قوش وقت غير أو إنه كلية وقت غصوكوب وحان فيليا إن شاء الله تعالى هادي خير شيخو آد نوى آمنتان دور كان إنه الشيخ وش هينو دبادة قوش ورما يو وحاسان قوانا يا يو حاسان قوانا يا تاسوا توفق إلهي هند جارسيو لكن وحيقا بلانا ويقا بلانا ويقا بلانا والله يقول برتاي إنا هاي نن أشق يدك مدى الشيخ كل ما قعيق وحلا إلى أحضاء موسى أحمد محمد موسى الدكسية كل لما أنتظر حالك نشوغا بعد ديوغا حالك نشوغو يمي ما قعيقا يموقيقا آذيات بوضا قرانيان نمكو عصب نميه ما دام أنا هاي برسره وحكر لي قدوكسي قصر يا محمد الشراقاب أن انت مركان كقدبو مركان سوكو بو سوكو بليلي هاي أن كل أنوغو مؤران كرو وحبادن باندق مدى كاقبان يا ما دام ونفتي دبا أنا نوغين غوري بيح دون تو إيو غورين أن غاري دونو دورو شد يين كلا بلسي وحيابا هاو قبادن أن وحكا قبان دونو حكمي دا ما دام أنا هاي برسره أن وحكا قبتو نمبر وان وحبر الشدا ما دام أنا ها نين وحبرشوا دونتي قبل كبحسن قبل هذا الساحل هنا نهلا وحبرشوا تيلا وحنا دي هذا حقوق من دونا وحلالو هي أساسية يا إلى هذا هي دقمدو إن أنت كران كيان أودي كرو كل هنا ها سمر هدي على كرجو أنكسو كوبيا تامر كيما دورت ما قاعد وعد رسالة قبل أي ولد وحنا كل شيء قبل كتقدر هلادي كل سجال بقولي سجال شماتكي waxaan ku barbaaray iraantaydii gobolka Togdheer in wixii ka dambeeyay ilaa 2022 waxaan nimid degmada Sheekh oo aan ka bilaabay waxbarashadaydii dugsi hoose sare ilaa mid dhexe oo aan ku qaatay degmada Sheekh waxaan sidoo kale ka baxay jaamacadda Burca University qaybtada Sheekh sanadkii 2018 oo aan ka qaatay digriga koobaad ee horumarinta bulshada إن شاء الله تعالى وحن بيقر في السنة نافر قضب أن وحكا قبته أفرتا قضب وقضب كوكوبات أرهما برشدة سدا وحبر الشدة عافماتك عيارها أمنك يودويك قضب كلابات وآه هرمانيتا أما سيدي لو أبور لها رقالة دقمدو أيالته وهذه نقطة الله هلو عشور بحياة برشدة أيوودي كرته وقفل أو راشيخي أو أنا علي سكوا هين سلامر كان أقف كان الباب كي سلوك قرائن سيو عشورته وكانو لكن سيستم وبرشدة وكانو دولة هوسة وواحد يسقنا أوادي وحلو وحن كنت ذلك دور إن شاء الله تعالى إلى وحكة قبرنا بربركة ودويكة وآه قوبها برشدو أي آت هو قعد بيهن سدوا كلا وحن سمين دونا توم بلان أما برشدة دقمدو إنه هشوق رشيال دقمن نقش ريسن أو قرينا أو عقارن سلامر كاسنا هور مرسن هذه أدبو ما سنتي وحنو مهد علينا يا مركة وقور ريسا مرشحين تحليبان ما انت غرتين نفردنا سي اينو مركة سيسوالا ويتين يو وقت قد قالي غينا سيئا وحن لنا هذه أدبو ما سنتين وحا حسين مدونا نو مهد علينا يا رنتي ورقا ستسو يو تلفيشك عالمي MMTV ugu horeen qofka la doonayo in ay musharax su'aal weydiyaan hadal iyo buuq ma doonayno waxaynu u baahanahay oo kaliya in ay farta taagan waxaan ku horeenaya qaybta inamada runtii waxaan ahay master candidate kam jaamacada malaysia mid kamid ka diyaariya culuumta economiga oo aanu hal su'aal oo jirnaan weydiinaya ma laba su'aalood
labada su'aalood waxay noqonayaan xildhibaanaadtiin maanta in ka badan waxaa idin hor fadhiyaa 200 qof in ka badan oo majority-ga sheekh laga yaabo dhalinyaradii inay wadayeen nin xildhibaana oo intuu dhalinyaradii soo hor istaagay u yimi oo ku yidhi ma rabo waxaan rabaa codkiina ee codkiina siyaasi generalya ma jiro mana arag ololaa bilaaban waxaa bilaabay isdiiwaangelin nin kastaa wuxuu cararay reerkoodii iyo wuxuu cararay burcoguntii ama buuraguntood at least xildhibaanaha halkan fadhiya 50% codkii way haystaan waayo waxay haystaan nin walbay soo rarteen halkan bay keeneen kaararkii bay ka gurteen already aniga ima baahna oo doodan waxaan u qabanayay inay dadku maanta dadkani qabiil way ka koreen marka su'aashaan weydiinaya waxay tahay sidee isku waafajinaysaan inaad aniga imatashaan inaad at least 50% codkiina haysataan xildhibaanna idinka idin ka mid ta labaad waxaa jirta kab aynu ku leenay gobolka saaxil xeerkan xeertu alif ee cashuuru waxaa loo sameeyey in la organise gareeyo Soomaaliland oo dhan xeerarkeeda xeerkeeda cashuurta oo halka sam lagu qaado kabkeen wuxuu ka badan yahay 600,000 in ka badan Soomaa kabka meel laga arkaa ma jirto meel uu soo maraa ma jirto meel uu ka muuqdo xitaa xildhibaanada ku dhow kama muuqdo marka kabka dawladda hoose ma doonaysaan maalinta xilka ilaahay idinku guuleeyo oo si daahfuran ma noogu keenaysaan su'aasha saddexaad igee raali hada waxaa jira ilaahay idinka alxamdulillaah ween helay maanta oo biyeen leenahay laakiin nin bulshada maanta fadhiya oo og xeerkii biyahaas dawladda hoose ay ku wareejisay ma garanaynaa anagu oo maanta beebkeenii hore inoo yaalunba laynoo raaciyey already ka geenina waa laynaga soo talaalay marka xeerkaas biyaha oo daah furan bulshada inaad soo hor dhigaysaan ma u ballan qaadaysaan asalaamu calaykum waraxmatullah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waa jaamac maxamed abukor dhigtaa faro secondary school sheekh marka su'aashaydu waxay tahay sheekh oo ay hoos yimaadaan 29 tuulo oo darajadu waa sii tahay kuwii ka dambeeyana ay noqdaan xitaa ay marayaan gobollo marka sheekh waxay noqon lahayd caasimad bay noqon lahayd baan filayaa haddii xilliga ilaa xilligaa joogto marka maxaa idinka qorshaysan inaad maxay tolay darajadeeda aad kor u qaadaan aad ama ay gaadhsiisaan ama si ay imigraansa darajada taa ka sareysa ay hesho baan nahay waa dab laguma iman waa dab xeer waa la kala fadhiyaa waa dab qabyaal baa lagu doortaa anigu markii aan isharaxay ee u horreysay intaan taagelin horta dee aan ka horreysiiyo waxaa taa sababay curfiga qabaliga ah ee dalka iyo degmada ka jira ee wax gaar inuu ah maah ama wax gaar reer sheekh u ah maah waxay kala siman tahay dalka waxay kala siman tahay Soomaalida waxay kala siman tahay shanta Soomaaliyeed waxay kala siman tahay qaaradda Afrika laakiinse anigu markii aan musharax ahaa waxaan ka soo bilaabay jaranjarada reerka xaggaas ka soo wareegay reerkan la fadhiistay maduceyga ku qanciyay way igu qanceen proseskaasaan soo maray markii dambe ayaan soo gudbay bulshada marka waxa weeye hadalku wuxuu ku soo ururayaa iminka idinku bartan sheekh baad ma tashaan marka la ballan qaadayo in anigoo ismaaciil aanu reeri dooran ee aad ugu dooratan waxa aan soo taxay oo dhan markaasaa la suulinayaa ama aan isleeyahay way suulaysaa in qofku uu reer soo doorto laakiinse runtii ma aha weji qurxoon mana aha arrin aan dhiirigelinayo anigu maanta ku ololay maayo cid gaar ahay doorato ama diiran ahay doorto waxaan marti uga ahay codka waxaan marti uga ahay jaamacaga waxuu ina weydiiyey 27-kii ayay shii qaadatay darajadan ay joogto
maantana waxaan maraynaa 22kii ku dhawaad 20 sano u dhaxeeya maxay halkan u dhaaf weeydey kulli cid ku aadeen ma inoo taa dalka waxaan ognay haday inaan jirnay taariikh waayna inay soo mareen dagaal far badan iyo marxalado adag ay ka soo gudubtay waxa muhiima aan qubtay dabadba la qabay Soomaalidu tiraahday waxa maanta inooga qorsheysan halkan ay taagan tahay Soomaalidu waxay tiraahday way iska mahmahay badan tahay ragna dhaqashu ku dhex jooga ragna dhuunu ku dhex joogna ragna dhaqashu kugu dhabar jabay kulli sida xilibanada iga horeeyay ay ololahooda ku dareen aan ku yara iyaga ku yara rafte ogumaana soo shaqo tagin halkan waana ka dhab muuso darajooyinka qaar baaban dheernay qaar baaban aniga laftay igula kaftamay xilibanada maanta jooga waradugu meel yaro yara diirin baaba joogta macallimada ku dheere macallimiin baan u badnayne maxaa niyaha uu ku kalifi halkan aan milyana gaareen dabcan umaana tala gelin inaan u soo shaqo tagno ama wax nooga biiraan laakiin waxaan ugu tala galay waxa naga dhex guuxayo oo ah sheekh systemka ka jira ee maamul ee ay khayrkeed kaga hadhay inaan wax ka bedelo reform ku sameeyno hadii Ilaahay idhaahdo waxaan rajaynayaa xilliga xilligiisa hadii Ilaahay anagu simo inaan xilka qabano shanta sano soo socota inaan idin weydino darajada xilliga joogtay iyo bil xilliga maanta xilka joogto waye inaga inagu xidantay seen wax wada qabano kaliya tan kuma xidna maamulka marka talada haya laakiin shicibka iyo dhalinyarta quruxda badan ee maanta halkan fadhiday aqoonyahanka maanta alxamdulillah rabbil caalamin biyo weyn helay laakiin sawir inaan isweydiino biid breakfast baa gacanta ku maamula nin ganacsada oo ayaa haysta maxay ku bedelanay maxay hanti dawladeed bay heedo 300 kun lacag ka badan ba mashruucii dawladda hoose biyo gelinta waxa la koobadeed biyo lagu galiyay magaalada lagu dhigay beebka ay ku baxday waxaan ku bedelay waa su'aal u taala deeqolada maamulka imka joogta laakiin insha Allah ta'ala hadii aan ku guuleysano aniga iyo tiimkaygu waxaan rajaynaynaa inaan daba galo faylkii lagu heshiyay oo ay waxay ku bedelanay saamigeena ku leenahay maxay degmadu ay dawladda hoose ku leedahay inay isweydiino sidoo kale in aqoolada haba haysta ma xuma hadii travel bill lagu wareejiyo kama ma diidanine waa in la helo ay magaaladu biyo gelin rasmi ah matalan arurka ee duwada oo xaafada u badan ee danyarta ay u badan yihiin ma helaan maanta biyo ma haystaan biyo systemka biyaha loo gelin waayo waxa ahayd taangiga biyaha ee burta saaran iyo graffitiga ay ku tagayaan baan islahayn marka in qolada maamulka haystaan ku daba galo inay biyo hesho warada biyaha joogta hadii ay aan ku qanacno weeyaan heshiiska la la galay cida naga horeysay heshiiska kula gashay wakaaladda biyaha inay ku wareejisay shirkadda miyigan marka insha Allah ta'ala waa noo qorsheysan tahay waanu ka daba tagi weydiiyey qaasim baan weydiiyey waxay ahayd su'aashi kabka berberay nagaga maqan maxay idinka qorshaa Soomaalidu waxay tiraahdaa salaadii weysada ka horeysa marka aad weysaysatid baad u diyaar garoobaysaa inaad tukato marka inaynu gudaheena hagaajino aynu dawladeena hoose hagaajisano ay bulshaduna noqoto cashuur bixiye saxa ay la xisaabtamaan musharrixiinta ay soo doorteen ee matalaya ee aynu hagaajino systemka nidaamka dhaqaalaha ee magaalada inagoo og maanta habeen walba inuu dhaqaale $400 gaaraya magaalada uu soo galo meel uu ka baxo iyo meel wax lagu qabto iyo meel ay la soo istaagaan xildhibaanadeen iyo leeyihiin waxaasa magaaladii soo galay waxaasaanu qabanay inaanay jirin weyno inaynu berbera oo wax badan nagaga maqan yahay inaynu ka soo dhacsano berbera waxay nagaga maqan gobolka saaxil wuxuu ku leeyahay dekeda 10% buu ku leeyahay 10% ga 7.5% waxa ku qoran degmada berbera 2.5% na waxa ku qoran degmada sheekh 2.5% ga waxaynu doonan karnaa markaynu inaku isdhisno taa halkaas aan ku soo koobayaa maxaa jaamacad waxaan weydiinayaa xildhibaanada cusub ee degmada sheekh u sharaxan maxaa xildhibaan iniga meel yaala systemka shaqaalaysiinta dawladda hoose maadaama ay agaasimayaasha dawladda hoose u badan yihiin dad aan waxaan ku ridu soo saan ka bixinba oo maamula dad waxaan ku ridu digrii iyo master ba sitaa marka maxaa inaga qorsheysan baan oranayaa xildhibaanadan cusub degmada sheekh assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaat magacaygu waxa weeye sin caawid waxaan ahay veterinary doctor su'aashan weydiinay xildhibaanadan anoo aad ugu hambalyeynayo ah xildhibaano maasha Allah aqoonta meel fiican ka jooga qaar master ah iyo qaar degree in su'aashaydu waxa weeye Israuter House ka sheekh kawaanka sheekh van kawada kawaanka sheekh sidee noo ogsoonahay
ما هميل كمناسبة أو أي تهاي إن هذي بكلجو قلا وحوي جيد ير أو أفر قدارة أو همين كنا أي أيدا يبي صدوه كوه إذن صبحنا وحلينا جو قلا أيدا يبي صداه كوه ينيا أنت حنون يسنا وذكرنا سان كهقدرن كقشن كبار جو تعذنيا وما تاني ويسكت شوتشل هذي لكن وحكلوا أي كوب بدشان بانه هين أقويه بتين وإذا فهم سانينكو محاين كقشر يسنا كوان كاشر هذه هي شين كيستاي يا هذه سانتي شين كيستاي أدب مهسنتي ودي ولاك أي محمد شامع وحول محا إذا كمل يا لا سيستم كشقالة سنت دوت دهس رنتي عدالة دو وحيك بلابتها مح وحقصر إن شاء الله ورتقول ما أركن دولة دهس الشيخ oo shaqala hayseysa oo boorka ku soo qortay shaqalo tartamaya wali ma arag hadii ay jirtana wallahi si xikra insha Allah taala waxaan ku dadaali doona oo aan si dhab ah balan qaadi doona anigu shakhsiyan Ismaaciila in shaqo kasta oo ka bananaato dowladda hoos inaan u soo bandhigi doona si feera boorka lagu xayisin doono social media soo gelin doono tirada lagu xayisin doono si shaqadaas maxaa soo xayisiyo hadii ay shaqala badan yihiin xitaa hadii ku guuleystaan 4 qof oo isku reera ama 4 qof oo walaalay waxa balan qaadaya in shaqadaas noqoto mid cadaalad ah insha Allah noqdo su'aasha kulli xilmana war qabsayna su'aal baan qaatay waxaan qaatay su'aasha Xawe Yasiin ee ahayd kawaanka oo aha maanta marka sanitation magaalada Sheikh la soo qaadanayo halka markiiba dhigteen ku soo dhacayso oo ay ku daafadi u saarantahay qarka oo dabeysha xagaaga had iyo jeer marka ay soo dhacdo kale boolasha u dhawdhan laga guuro yaani marka ku daafada la gubo iyo xir dhigtiyo qarka u saaran awgeed maxay idin ka qorsheysan in waan u tagnay hooyooyinka halka ku yibiya qudaarta iyo hilibka assessment baan ku sameeyney baahiyadkooda iyo xiyaabaha ugu mudan ee laga qaban karo baahiba ma ahayd oo xiyaabihii bulshada ka wada dhaxeeyay halkan ay hooyadeen ku gadeysay hilibka in wax laga qabto dabcan waxaan ugu tala galay labada qaybood ee xawo sheegtay in wax ka qabanno hay jinahan iyo xaqii kale sanitation kaba in waa ashur bixiyaal waa kuwa ugu mudan subax qura lama waayo ashurtooda marka ashurta magaalada laga gurayo waxay ahayd in iyagu ugu muunad wanaagsan inay ugu horeeyaan hadii ilaahay nagu guuleeyo oo aanu xilka ku guuleysano waxaanu hortay marka koobaad jecelahay inaan ku daafada meesha ka rarno oo meel kale oo lagu maamulo xashiishka aanu geyno hadii suurtagal noqoto in laga fogeeyo xiradhigtana inkastoo iyada lafteedu hooyadan hilibka qadaysa waxay u baahan tahay meel ku habboon ama u dhow ay ka soo qaadan karto neefka ay ku soo qashay baabuur iyo barnaamijyo kale oo si magaalooyin kale kama shaqeeyaan marka hadii suurtagal noqoto iyadana waxaanu jecelahay inaan ka fogeeyno xiradhigta su'aashan idin weydiinayaa waxay tahay halkan idin weydiinayaana waxay tahay deeqaha soo gaadhay degmada Sheekh ee loogu talagalay dadka danyarta dadka adigu aan waxba haysan loogu talagalay waxa si waji ahaana ama waji garasho loo siiya dadka magaalada ugu laladan oo cid walba reer Sheekh halkan joogtay mid walba ka warhaya marka deeqaha magaalada soo gaadhaya iyadana maxay idin ka qorsheysan insha Allah dadku guuleystaan xilka aad baa maadsantay jamaad degulis berbera wax ka barta waxaan xilibanadan rajeynayaa in golaha digaagga ee degmada kama noqdaan doorashada nagu soo dhaw waxaan wax ka weydinayaa xaafada dariiqada waxa dega qoys 300 qoys dad gaaraya ashuurna laga ma qaado mashariicda CBL ciiga ama dawladda hoose ee degmada la siiyo weyna la qaybsataa oo u dambeeyo godka xashiishka laga qodayo maanta dhaweeyd 8000 doolar ku baxday iyadoo waxa qalaay xafadaha magaalada ee ashuurin bixiya ashuuraha maxay idiga yaala ama maxay idiga qoondaysan in wax ka qabataan hadii aad leero waxa kii aad ugu guuleeyo magacaygu waa Nuur Cali Aadan dhigata jaamacadda Barwaaqo University una dhalatay degmada Sheekh waxna ka baratay in iskuulka hoose ka bilowday kuna dhameystay kii sare su'aashaydu waxay ku saabsan tahay caafimaadka sidee in ognahayba waxaanu leenahay in dhaqtar
دولية هدي أتقطع هدي الإعلام صلاة الظهر كبعدي مهليسي شيء بعرفون مهليسي شقالك هو في فرعون محايد كقرش سن إن نختار كع إن أنت سوحي نويدي سي دقها يدت كدنيرتع إن كل اللي بريور تيجي هم يد مركو جور يسوي حسينا إن دت كدنيرتع ما دامه هو هاي مشرح إسماعيل حبيبا أو رمضان تيكا قيب قاعد الناي إن ندد كدن يرتاوح جارسي ندد بدنا عن صوارك ناي كل اللي هدي له هاي نقول قولي يو نقول ما ينقوه ما يشان كشقة استا لكن واحد نقول إن نقوه وشقية مركب بوس كسياسة قال لقي ما دو دمشي عن شو ما أنت يا هل كان يمنا يو واحد يو يكلم منفع بدني وهل كان شو يا كم منفع بدن هل كان يمنا يو لكن وا ما جع هانم بي كير وين تهاي مركب معلن يا يلا راح اللي بانم بي كلير ما جع وين ينوني لكن حقي منفعة هل كان شوغو أيا كون أكسن مركب واحد الله يدتك الدنيا تها كل اللي واحد نوقع قرشي سن ونوقع ملي الله إن أنا حفيز وقسم إنه دولة هوسة ندنا أم جعونا ولا حيل صارنا هدي الله كديكو دقيقة هنا إن حافظ حافظ وحيدا قدي الله قسم إيوه إتكستنا إدى الله جرح حساب تمو دتك الدنيا تها أنا حفيز وادي جينا ونكده سمين دون هدي الله كديكو دولة هوسة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن سواشا كوبات أو نويديه محمد سلمان. فنتي وانين أت ولا صعدا حافظها مجال ده يو سيابها يو وكونتربيت كريان إن عشورها إن حافظها وح ناقة قرشيسان. سيدا جوري كاستا أو كمدا دقمة الشيخ. مركيانو مالنتيو هريسي عطس جناك هلان أور كاستكو وح نيرس ما يناي. إنا وحيرب بار بارنا نغلف تيادو. فالملها ده جابي سكتشرو. هذا ده وحكة قبان كرتو. وحي كمدا هيد halka ugu sareysay ciwaanka inoo ugu qornayd dariiqada iyo inaan xafadaha sino marka iyadoo kaliya ma aha laakiin waxa jira xafado badan oo aan cashuur laga qaadin haddana mashruucyada dawladda hoose sida GBLG ga lagu horaysiyo waxa nagu balana hadii aanu xilka ku guuleysano inaanu qofka cashuur bixiyaha aanu ka horaysino ama xafadaha ku tartansiino hadaan si kala weeydaado cashuur bixinta oo aanu marka sidee u kala cashuur badan yihiin aanu markaa mashruucdan ugu kala badino marka laga yimaado su'aasha nuur waxay ahayd shiiq waxay leedahay isbitaal isbitaalkeeda salaada duurka dibadda tagtid qoladii sheybaarka ku shaqada lahayd heli maysid in horta waxa jirtay waqti aanaynaan isbitaal ba lahayn ba cidii garanaysan ba garanaysa qofka halka dhaawac doogo ku dhaco uu dhig bax u dhiman jiray hooyada halka ku umusha ee qalniinka u baahan aynu burcowla carar jirnay aynu burbrowla carar jirnay maanta ilaahay ma hadii weeyaan hadii isbitaalkeenii noo furan yahay oo ino shaqeynayo laakiin waxaanu balan qaadaynaa hadii aanu soo baxno insha Allah inta ka dhiman oo waliba aan ahayn inay shaqeeyaan quraa inuu noqdo isbitaalka santarka waa Soomaaliland oo dhan caawa waxaan wadnaa dadka caafimaadka qabi maxaa loo qabanaya maxaadii ka qorsheysan dadka dhimirka ama dadka xanuunsanaya waayo waxaan ognahay degmada sheekh ma laha isbitaal dhimir maxaadii ka qorsheysan aqoonta imika aad noo sheegaysaan maxaad inteedan xilka helin runtii aad u sameyn waydan wax qabad mise aqoontiinu waxay tahay mid aad naga iibinaysaan marka xilka qabataan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga sheegaya magacay waa maxamed xuseen maxamed waxaan ahay kolay ardaydi saaskii dhawaa qaljibsay kana qaljibsay jaacada loo yiraahdo ICFS ee ku taala magaalada sheekh imikana waxaan ahay bare magaalada sheekh oo macallin baan ahay kolay su'aal baan weydiinayaa xildhibaanada su'aashaasina waxay tahay waxay xildhibaanadu lahayn waxaan baan qabanaynaa ay ku celcelinayeen oo dhowr jeer ku celiyeen marka wax la qabanayaana kolay de dhaqaale ayay u baahan tahay marka wax la dhisayo marka wax horumar wax la horumarinayo marka mashruucyo la sameynayo marka bulsho wax loo qabanayo dhaqaale ku xidanta sheekhna ma laha secretaries u dhaqaale ka soo galo mana laha xafiis custom oo dhaqaale maxay tahay cashuur lagu ururiyo waxaan weydiinayaa dhaqaalahan ay wax ku dhisanayaan wax ku horumarinayaan xaqiiq ka keenayaan ana soo gaabinaya su'aashaas buurtaas magaciidu ma hayay mikeen kasta magacadkayd ama buurta hoobiyuhu dhulka shisheeya
oo ilaa 10 ilaa 8 hektar ayaa waxa uu siiyay ninka madarka nahay wax leh maxamed abdi wuxuu siiyay walaalkay wuxuu walaalkayna uu ku wareejiyay dowladda hoose in looga dhiso dadka dhimirka buka hospital qaybtii u horeysay gacantan ku hayna waxaan noo qorsheysnay anaga ninka aan waalahanahay inaan dhisno qolka u horeeya insha allahu tacaala. Khaalid Arefana weydiiyey wuxuu yidhi aqoontaad sheegaysaan maxaad iminka wax ugu qaban weydeen kulleyde markaanu sheegno iminka intii anugu aan shaqo bilaabayba waxaan ku jiray fiilka waxbarista dhammaan inta halka ay soo horfadhida marka in yar laga reebo midaanan macalin u soo ahayn kuma jiro dhammaantood waxbaan soo baray waxbaan u soo dhigay taa laftigeedu waa waxqabad. Sidoo kale waxaan leeyahay intaa aad sheegaysaan iyo in kasii badanba inaanu qabarno ayaanu rajaynaynaa haddii alla ka dhigo, laakiin gacmo wada jir bay wax ku gooyaan inaad gacmaha isqabsanno waad nala shaqaysaan oo muxuu ahay meel kastaan isleyna wax ka qabta idaydan nagala hor iman caqabad iyo muxuu ahay waxyaabo kale. Aan inagoon hadalka badinaynin waa su'aal mudan caawa oo dhan waxaa soo noqomanaynaa iyo waxaa soo noqomanaynaa baa lahaydeen xaggee ka keenaysaan dhaqaalaha? Waxaa jirtaa waxaynu sheegnay aynu ognahay aqoonyahan miinan baynu nahay markaan halkan fadhino miisaaniyadda sannadkii soo gasha sheekh ee loogu talagalay qarashka ama qarashaadka baxaya intay tiro laagta baynu ognahay. Barnaamij waloo ka mid ah baahiyaha asaasiga sidaan horeba u soo sheegnay qoondaa jira loogu talagalay oo ay leedahay. Waxaa sidoo kale jirta oo aynu ka keenaynaa kharashaadka waxaa jira daily collection ama lacag habeenkii suuqa laga ururiyo cashuura oo laga qaado ganacsatada qaar iyo muwaadiniinta. Waxaa jirta lacago badan oo laga qaado ardiyada la yidhaahdo oo laga qaado dhulka ka la iibinayo sannadkii iyo waxyaabaha la mida. Waxaa jira cashuuro laga qaado inta guri ee ku taala sheekh guri waliba waa cashuur bixiye. Haddaanu hore u bixin jirina waynu ku qancinaynaa idinkaa nagala qayb qaadanaya si degmadeennu u horumarto ayaynu leenahay muwaadin cashuuraha dhiib. Waxaa ka mid oo kale oo qarashaadkaasi naga soo gelayaan lacagaha ay ka qaadno sannad kasta waad ka war haysaan marku dhammaado gaadiidka suuqa bartankiisa lacag laga ururiya si maxamedna mar hore xusay dakhliyaadku halkaas u ka imanaya. Taasoo la farsameeyey waxaa la odhay la odhan jiray xaaji baysteen baa la yidhi xaaji markaad alaabtaada ka qaadato bakhaarkaad ka iibsanayso dee intii in leeg ama ka yar baad ku sii gadaaya maxaad samaysaa maxaad ugu tala gashay? Wuxuu yidhahdaa xarakaadkay ka tahay. Dabcan xarakaadkaynu ka dhigaynaa intaynu haynayn cilmi ku darayna haddii ilaahay yidhaahdo. Aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad ururkii barnaamijkan noo soo aasaasay. Waxaan iyagana si aad iyo aada aan ugu mahad celinayaa aan weliba u sheegay inaa meel gaaran ugu qoran tihiin bulshadiina ilaa hadda halkaa fadhida oo ay ugu horeeyaan dumarku, waayo dumarku had iyo jeer way naga hawla badiyin goortina waa habeennimo. Waxaan sidoo kale aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa MMTV iyo mas-uuliyiinta nagala joogta. MMTV waxaynu leenahay intaad noo jirsateen baan insha allah idin jirsan doona. Aad iyo aad baan idin salaamay. Dhigata jaamacadda Sheikh ICVS waxaan doonayaa inaan just comment in kolay ma tihiin xildhibaano hore u soo shaqeeyay waxaad tihiin dad cusub oo hadda la dooran rabo just common inaad si xasuusnaataan baan rabaa su-aashaydan. Waxaa jirta dhul 10 mayl ah oo la siiyey carab kuweyti ah faa'iidana kama hesha raa sheekh. Dad yar oo tiro kooban oo la go'aamiyey baa ka qaata mushahar. Marka waxaan weydiin just comment u qaata waxaa idin odhan lahaa laamiga isku xidha sheekh iyo carabka qudhiisa wuu dayacan yahay, waxba lagama qabto, cidi kama hadasho, isagana cashuur lagama qaado, dhulkaana waliba si bilaasha loo siiyey. Taa xasuusnaaban baan odhan lahaa. Mid kale aan idinku daro dugsiga secondary-ga soos sheekh loo bedelay faaro hadda magaciisa waxaa gasha dad tiro cayiman oo ah 8 qof. Magaaladuna xaq bay u leedahay tiro intaa ka badan inay hesho dugsigaas, waayo waa dugsi quality leh. Marka waxaan odhan lahayn arintaana wax ka qabta haddaad tihiin dadka mustaqbal ka dhow la dooranayo waa mahadsantihiin. Degmadu waxay u baahan tahay dhaqaale.
صدق الله سمايو سوح لغب توان دقال هلا نكن لدغن كويتي ونا و رنتي وعيل إرمان وانا قفا يديس ان ننكا كويتي يا عرب كا inaan inaan maalno oo aan uga faa'iideysano sida ay habooneyd waa laga marmaan een marka dhaqaale la helaba wax la qabtaa halka dhulka ay intu sheegtay ee 12 mayl ah anigu waxa iga qorsheysan insha Allah ta'ala in laga dhiso horta carabka la wadiisto inuu siyo deeq u siyo degmada maadaaba uu ka marmay imika oo la siiyay dhulkaas ama uu iibsaday dhulka faraha badan leh ee dubur ku yaalla marka dhulkan markii hore wuxuu ahaa inuu dego laakiin uu ka marmay sidaa daraaddeed in la siiyo degmada oo ay dowladda hoose maamusho si oo laga dhiso guriyo la kareeyo si dhaqaale ay u hesho dowladda hoose marka anigu waxaan isleeyahay ama ii qorsheysan in dhulka laga dhiso guriyo la kareeyo si dowladda hoose dhaqaal uga soo galo dhaqaalahaasna degmada wax lagu qabto wabillahi tawfiq waxaa si rasmi ah noogu soo gabagabowday waqtiga aanu talagalnay inuu barnaamijkan noogu qabsamo taasoo daarnaa barnaamijkan loogu magac diray barnaamijka qanci dadkaagana soono bandhig waxqabadkaaga waxaana barnaamijkan hirgelintiisa iyo inuu barnaamijkan si qurux badan noogu qarsoomo waxaa iska kaashaday telefishinka caalamiga ee MM Somali TV iyo sidoo kale ururka SETSO ka shaqeeya arrimaha horumarinta waxbarashada ee degmada Sheekh waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii xildhibaanada sharafta leh murashixinta xildhibaan ee kasoo qayb galay munaasabadani si ay bulshadooda u qanciyaan runtii waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynaha sharafta leh kasoo qayb galay tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijka noocan ah waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waxaana barnaamijkan si toos ah idinla socodsiinayay anigoo cabdirashiid roob lacdaraa aad iyo aad baa mahadsantiin.